pahle baai baryabiya tissue culture ka marxalado kala duwan ayuu soo maraya marka la diyaarinayo oo muuska markaan ka hadlayno gaar ahaan marka hore waxa waaye muus oo fiican oo tayo leh ayaa laga soo xushaa beerta marka ballooniga markii la soo qaato isla markii biyo fiican ayaa la marinayaa si looga dhaqo waxa wixii wasakh ah oo ballooningaas markaas uu wato laboratoriga markaa intaan gudaha loo soo gelin waxa waaye mar labaad ayaa haddana dhaqid lagu naqayaa waxaa haddana lagu daaweynayaa wax oo fungicides iyo insecticides oo hadhow wix alla wixii ku jiro oo ka dilaayo cudur wixii ku jiro marka daaweynkaas marka lagu dhaqo ayaa haddana la sii jarjarayaa oo wax alla qolofka oo uu leeyahay iyo waxaasoo dhanna laga saaraya marka laabka markii la geliyo intaan mataqaanaa la talaalin waxaa loo diyaarinayaa raashiinkii uu ku soo bixi lahaa raashiinkaas oo ka kooban all elements micronutrients iyo macro iyo micronutrients waxa ay dhahaan oo ka kooban macnaa nitrogen phosphorus potassium iyo wax alla wixii oo yaryaraa iyo hormoneskii oo u baahnaa geedka uu ku bixi lahaa ayaa loo diyaarinayaa marka meesha ayaa mataqaanaa marka hore multiplicationka hore oo badinta hore ayaa meesha lagu sameynayaa markii lagu sameeyo kadib haddana mar labaad ayaa waxaa lagu wareejinayaa medium kale ama nafaqo kale oo cusub oo ka duwan kii hore si xidid u samaysto geedka la talaalo ayaa waxaa la geynayaa qol oo diyaarsan oo temperaturekiisa optimum yahay aan ka badneyn ilaa 22-23 degree moisturekiisana aan badneyn lighting fiican oo geedka uu ku soo bixi karo isagoo yar markaas oon weli aan weynaan ayaa waxaa lagu talaalayaa bacooyin oo markaasa bannaanka loo soo bixinayaa greenhouse-ka la gelinayaa si adkaado oo u noqdo wax adag oo iscelin karo markii cimilada bannaanka uu la keenay.